بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادا برامج كمها عيسو بادان وكلا دوغا براتين بارتين برامج كوحان كوي قدونا واركي وقدن بي دوني دو كبادا عاكتا عالم كان يوحي لغي يري كلا مدي حالي تولي واركي وقدن بي سوغا كريب سيغا ودمدي وصو بحي كوب كدوني دا إزراب راب كي هبين كي حالي تولي عياري كوعا والعياري يو دمان كوايا كوا كلي barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadina la wadaaga aanu ku bilownay habeenkii xalay talo waxa la ciyaaray kulamo ka tirsanay sareebraabka koobka dunida mondiyaalka qadar safarka lagu galayo luxembourg iyo azerbaijan oo kale luxembourg ayaa saddex ku adkaatay xulka qaranka wadanka portugalna habeenkii xalay tole ee barriyeer baa lagu celiyay isla markaana ma saarnay kulankiisa don cristiano ma uusan awoodin markaasi xulkiisa inuu guuleeyo inkastoo ay u baahnaayeen inay guuleystaan laakiin haddana maysan dhicin georgio kale laba hubay sweden kaga adkaadeen greek iyaguna waa la garacay gool iyo waxbaba lagu garacay waliba xitaa rigoore ama penalty ama gool kulaad uu dhaliyay sarabia ayay kaga filnaaday xulka qaranka wadankaasi spain iyo luis enrique in iyagu ay gudbaan waliba xitaa dhowr shar ayaad aragteen spain iyagu inay wajahayaan islamarkaana ay ka hor guul daraysanayaan greegu marka spanishku way ka gacan sarreeyaan marka la eego greega haddaba ruushka oo kale lixbay khubros u geliyeen sidoo kale maalta oo kale toddoba baa laga adkaaday oo croatia ayaa garaacday toddoba habeenkii xalay tole min brasic ilaa iyo balasic iyo weliba wiilkii kale markaasi ahaa modric iyo rag fara badan baa cajiiba isla markaana mustawahoodu xalay tole laga yaabay weliba xitaa gool kaliya brozovic buu isagu ahaa on gool habeenkii xalay tole iceland oo kale weriyor bay gashay isla markaana kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa jarmalka jarmalka xalay tole waa laga yaabay oo mucjiso buu ahaa sagaal gool haddii waa sagaal baa lagu leeyahay xulkan dadku waa ka yaabinayaa ninka markaasi hansevilliga xulku marka uu qabto waaba kala kiciyaba sagaal gool buu isagu marka ku garacaya lejesten godogan baa rigoore ku dhaliyey ongol bay iska dhaliyeen saane baa raacsaday ninkii roysa baa dhaliyey saane baa haddana dhaliyey moller ayaa dhaliyey haddana baku baa dhaliyey sidoo kale ninkii ahaa muller baa haddana dhaliyey ka waran dee royce oo kale ninkaa isagu saddex caawin buu isagu sameeyey goolo hatrig assist ayaa laga hadlayaayo ninkii ahaa royce marka royce isagu waa cajiib ninka dhaawac haddii uusan dhaawacmi lahayn ninka isagu meel dheedheer buu gaari lahayo war jarmalku sanadkan lama joojin karayo waana cajiiba lagu leeyahay jarmalkan jarmalka waxaa lagu leeyahay xulkan inta uu qabtay hansevillig 72 gool bay dhaliyeen gool qura baa laga dhaliyey shan clean sheet bay iyagu qaateen ka waran lixdiisa kulan uu isagu markaa u maamulay ee ugu horreeyey oo wada guuleysanaya weliba xitaa goolleyshay dhalinayaan 72 baa laga hadlayaa mid un baa laga dhaliyey marka xul waa soo dhisiyo wale jarmalka wale koobka dunida warba idin sugaya hansevillig markaad ka hor tagtaan loris sane 23-kiisa kulan ee naadigiisii weliba marka xulkiisa wuxuu dhaliyay 12 gool 10 waa caawiyey ninku mar kale buu ifayaysa markana waa soo noqonayayo loris bag ayaa leeyahay marka wiilkaasi cajiibka marka jarmalku waa cajiib habeenkii xalay tolo wadamadii ciyaaray waxaa ka mid ahaayo asia oo kale waa la ciyaaray oo sacuudiga oo kale berbera baa lagu celiyay australia sidoo kale ethiopia oo kale afrika ba iyaguna sebereb halkaa bay kasoo galayaan marka waa ka habeenkii xalay tole senegal iyo weliba xitaa togo oo kale way ciyaareen isla markaana may saalinoo gool iyo gool ayaa markaasi ay galeen laakiin waan idin hayaa waran qurux badnayn reer liverpool waan u hayaa markaasi daba kulamo xiisa badan baa la ciyaarayo kulamada la ciyaaray oo kale brazil baa ka mid ahayd brazil ma sahlanayn iyagu way u soo baxeen isla markaana mondiyaalka qatar bay iska xaadirinayaa maxaa yeelay ma sahlano iyagu si toos bay u gudbiyeen maxaa yeelay neymar iyo waliba rag kale oo cajiib haystano tici ama titi ninkan markaasi magaciisa xitaa qaabka lagu yeeray cajiib ku yahay gooli waxba bay markaasi dhalinayaan waliba xitaa bakita markastuu bakita u dhaliyo waxaad maqlaysaa neymar baa ka caawiyey haddaba xulka qaranka wadanka brazil rag fara badan baa u ciyaarayo line-upka casamero iyo fred iyo bakita ayaa khadka dhex wada qaatay oo baalinha iyo jesus iyo weliba ninkii neymar ahaana waa kayon way isfahmayaan weliba xitaa habeen waxaad ogeeday ninkii bakita wuxuu dhahay neymar b s g leo markay iskor imaneen war golayaha ninka intuu dhigayay bal ka qabo laakiin markan xulku saaxiibba bay ku yihiin marka brazil iyagu waa cajiib waxaa lagu leeyahay bakita goolasha isaguu dhaliyo barkood lix buu dhaliyay lixda barkeed ninkii markaasi neymar baa ka caawiyey saddex gool buu ka caawiyey ninka de waa isfahmayaa markayo brazil ka waran 11-kii kulan ee garoonkeeda waxaa la tilmaamayaa iyagu way guuleysteen waana taladii silsiladii ugu badnaa xiriirka ahaa iyagu marka ay taariikh ku sameynayaano
برازيل مركز لغا هذا كوي تبان قولا هل بربرا يولي بحيطة واحد قول درا أي كو قد بيا مكور إسرائيل بكوب كدوني ذا تدبي لباتن قول أفر قول أمبا لغا دلي تدبي لاتن وي دلي مركز لغا هذا يو مركز برازيل لفسد دو يقو عاجيب سا مركانا واشاقي سانيان أمبلي بالبالو قوت المامي يا مركاسي هدبا حولك أصو بحي بان إيجي دونا سا مركانا كهل دونا حولك قدر تتنك يو مرتقريني واصو بحي شرمالكو واصو بحي سيدو كلا دنماك واصو بحي برازيل نحالي طلبي صو بحين مركز ساسبر لو صو كلا بحي كل ما دي دعي حالي تولسياس بيا هايانو كريستيان رونالدو موقف وناكسان ايا هابين كي حالي تولغة ديوانجلية انكستو سنسيقو قوليسان هدانا وحالار كيسيقو مركا موقال وناكسان كسو موقان ايا نينكن سيو قول موسان دالين ها حالي تولسيوين لو مهدالين لكي مركا لغا هالي موقف كان ايا قول كي سيحي تاكسر ري نينكا وحو يساقو نغضي من مركا ادو نحريس بدنا يسا مركا نسيو ناكسان لا تعاملي مركا لغا هاليو قابر يارو قرون كسو قشرتو حاجرتي تاقير مركا سيسو قرون كحو كسو قلي لكن هادانا بوليس كوبا قبطيو قابر يار باجرتي قابر داسا دا بوليس كوبا قبطي سيقو حويري بل كاتشو كاتشو قابر دو يوتيميدو مركا سو حابت كي قريي انتو وصو دو هذا بيوتيري فنانة دا باندونيا مكاسب أسيب فنانة دي فرتايو كساريو مركا قبر يدو إلماني سيو آد مركا أفرح سما دا ميتا غيرسان تاو دو جيرونال داها مركا يقرون كبح دي إيسا مركا فنانة دي كلا نغطيو حتى با برتغيس كهالي بيبعي أباهيين كولان كا سربية لعياري دونان سيو وصو بحان كولان كا سو آدان ساسبي نغون دونا مركا سيو كوبكا كونتيننتال كاب ليرهدو افريكا وحالة المامية إن قاردة أفريقيا شهدت للصوصاري وكاف إياه صوصارتي ولو حتى شهدك بصوصارنا يانو قول هياشا من مركز سيمندي يونانا يبونو إياه الله صحوش الدفاعي دا ما تيب يوليبا كسونو يوليبا تبسوم إياه لصوصارتي ودن بيدي دا أشرف حكيمي أطال يوليبا نيكي كالا مركز سامازركو إياه لصوصاري كوليبالي لباكالو وهلي نيسا يوليبا حتى انديدي قاية يوليبا بالناصر إياه مركز بربورياش الله صوصاري فرنك كسية إبارتي يوليبا حتى انقوسا إياه الله صوصارتي كيتا يبسوما يركلا إياه مركز قد كده ولين دونا سيدو كلا ويرر ويرر كورا فيكتور أوسمين أوباميون سبستيان هولر يوليو مركز إناتشو داكا إيان نصيري والله وحواي قرب كورا محمد صلاح رياض محرس إزياش ماني يوليو بزاها إبن رحمة كورا والله أفريكا وحواي مركنو شعبي هلي سمر كونتيننتال شهدا با اوشر حان اسكويت كا بي ايغو ماركا سو سارتين حدا با بريمير ليغ وخا لا تلماميا ان لا غاميي ان لا فسخي دونو وقتي لا عياريو كوبكا دونيدا شالي تول بريمير ليغ بيان اي سو سارين وخا كو شيغان ان 14 كا بيشا ماركاس نوفمبر سنه كا سو ادان سر رسميا لا فسخي دونو وا تدوبات كور انتا ان لا باسين مونديال كا دونيدا قدر كا سو سر رسميا لا باسي دونو حدا با سر رسمي بي او غامينيان بريمير ليغ 14 كا بيشا نوفمبر سنه كا سو ادان ان غيبي هامبا لا joojin doona ciyaaraha isla markaana dhowr toddobaad bay noqon doonaan in laga maqnaan doono 26ka bisha December ayaa loo soo noqon doonaa macnaheedu 8 cisho kadib marka uu soo gabagabeeyo mundiyaalka dunida ayaa Premier League lagu saleeyso ugu soo noqon doonaayo ta ka war waa loo bedelayba waqtigii la ciyaaray qadar koobka dunida qadar waa loo bedelay marka waxay ahay June la ciyaaro laakiin cimilada saane baa la yiri waa loo bedelay wixii dhamaaba marka adidu waa kaayo hadaba waxa la tilmaamayaa marka Premier League inay go'aamiyeen waqtiga rasmiga ee la baasiyo iyo waliba Premier League markaasii waqtiga dib loo baasi maadaama la joojinayo haddana dib loo baasi ba leeyahay 26 kaba dib loo baasi doona 14 kana wala joojin doona ba leeyahay wala 26 December maaha 26 ka bisha November marka dhowr toddobaad ugu yaraan toddobaad bay noqon doontaayo Harikin baa wax laga weydiiyay sababtii fashilaysay heshiiska ugu biiray la kooxda kubadda cagta Manchester City wuxuu yiri markii ugu horeysay ay soo maraysa dhacdada sidaas la mid ah taariikhda maadaama ah laacib weyn waa waajib wiiro xeebaas oo kale si wanaagsan aan ula tacaamulaysa markana wuxuu yiri way soo martaana si wanaagsan ma ula tacaamulayo marka Harikin saas buu soo kaga hadlay waa ismuutinayaa geesta kale tobra xulka qaranka wadankaasi Mareykanka waxa isagu sheegaya Christian Pulisic isaguna soo ku bilaaban doonin kulanka Jimcaha la ciyaari doono isla markana Mexico iyo Mareykanka ciyaari doonaan wiilkaas Chelsea aad bay ugu lulsantahay isla markana Thomas Tuchel hore buu gaad wuxuu yiri ninka xulka yaa loo yeerin ninka isagu waa iska dhalo waa qayb ka mid ah Bale iyo waliba ninkii ah Uthman Dembele yaa liiga yeerin ninka way iga dhibaatoonaya laakiin la iskama yeelayo sidii caadada ahayd ku soo dhawaada markana silsiladahani fayraska FIFA markan waxaan ka degi doonaa Merseyside-ka guriga Liverpool Liverpool waran wanaagsan baan u hayaa reer Liverpool awe waxa la yahay ninkii Sadio Mane ha waa dhaawacmay xalay tole lama garanayo halkay uu gaarsiin dhaawaciisa laakiin reer Liverpool warka naxdinta badan wuxuu yahay dhaawaca soo gaaray ninka garabka kaga ciyaara ciyaartii toogay Senegal iyo barbaraha habeenkii xalay tole 26 daqiiqo markii ahayd waxa la arkay inuu dhaawac soo gaaray ninkii Sadio Mane ahaayo masalan markaasi ninkan dhaawaciisa lama garan heerka uu gaarsiin laakiin wuxuu ku qasbanaaday ciyaarta inuu ka baxo isagoo marka ciyaarta hadda kala bar aan ciyaari kareen marka
يورغان كلوب isagu xaalkiis uu soo qurux badnayn ayaa hadda lagu leeyahay ka waran marka kulamada xulka laga soo noqdo waxaad ogtiino min arsenal ilaa porto ilaa southampton ilaa everton iyadoo idin sugayso arsenal bari waa kala kacsan daawti soo walle waxba idin sugay markaasi hadaba nadiga kubadda cagta ee PSG waxa la leeyahay wiilashoodu messi iyo liba ramos halka ay heshiis kuma aha labada oday idinka dabi basina isu keenaysa markaas rabta inay heshiiyaan klassiko waxa la isku sameeyay jirmaarkii jirmiya ninkii markaas messi sida maqas loogu raadin jiray maalba uu urursanaya casa ninkii ahaa ramos markii jirmiya markaas isu keenaysa markaas leedin warin walba maslaxa uu isku keentay inuu maslaxadiisa fiirsado dhaha kaliya waxa inta ka badan maayna saaxiibtinimo ha yeeshan waxa inta hadaba warbaahinta dalkaasi faransiiska waxay tilmaamaysaa in saaxiibtinimo aysan ka dhaxaynin ramos iyo waliba ninkii messi ahaa labadood waxa la yirimayaan awoodin marka laga hadlayo in iyagu ay abuureen jawi wanaagsan kaasoo muujinaya jawi marka ay saaxiibtinimo ku noqon karaan kadib markii hore klaasika ugu soo tartameen waxa leeyahay jawigaas miisan awoodin inay ka gudbaan waa waxa keenaya markaasi in iyagu kaliya maslaxadooda ay ka egtaa mooyaane saaxiibtinimo kale kama dhahayso waa leeyahay ila wareedyo la hadlay baahinta ayaa waxay sheegayaan in labadan saaxiibtinimada messi oo kale wuxuu saaxiib leeyahay ninka la yidhaahdo baradas iyo angel di maria neymar iyo rag kale halka ninkii ahaa markaasi messi saaxiibo kale uu ku leeyahay laakiin ma tiro badno ninka messi baa meesha haysta waa leeyahay maadaama rag badan latin americanku iyagu aad ay ugu badan yihiin laakiin haddana laacib kale oo la ixtiraamayo marka labadood waxa leeyahay mayna awoodin saaxiibtinimo inay ku abuuraan iyadoo la ogyahay in marka dagaal adag uu ku dhexmari jiray horyaalka waddanka Spain. Hadaba nadiga kubadda cagta Manchester United mar walba ciyaareys waxaad aragtaan iyadoo la ciyaarsiinayo ninkii Fred ahaa mar walba waxaad arkaysaan iyadoo la ciyaarsiinayo Fred. Soskar waa la weydiiyey mar walba wuxuu yiraahdaa Fred waa laacib caalami ah saas buu kusoo koobaa laakiin ninkii ahaa Roy Keane ayaa naga jawaabay wuxuu leeyahay idinka see waxa madax markaas idinkaga jira see rabtiin buu leeyahay ninka wuxuu yiri nin cajiib waay Fred marka laga hadlayo maxaa yeelay marbu wax ka sheegay laakiin hadda qiil buu keenayaa wuxuu leeyahay horta ma ogtiin buu yiri ninkan celcelisaa marka leego konton iyo ko boqolkiiba ama konton iyo ko dhibic toddoba ayuu noqonayaa cadaadiska mar ninka ugu raacashada badan buu isagu noqonayaa maadaama rekoorkaas uu haysto wuxuu leeyahay mar walba Ole Solskjaer isaga ayuu ciyaarsiinaya maxaa yeelay kuwa kale waa ka hooseeyaan Bruno ugu soo dhawaa lagu leeyahay Bruno 47% buu haystaa 47% waa lagu leeyahay marka ninka 20% buu haystaa ninka ayaa ah ninka ugu raacashada badan waana sababta keenaysa baa leeyahay ninka Ole Solskjaer isaguna ciyaarsii mar walba fursad uu siiyo jira macallimiin waaweyn ee Britain iyagu maamula naadiyo qaar isla markaana naadiyada iska hooseeyay iyagu maamulaano qaarkood marka lagu qaarkoodna shaqo la'aan Stephen Gerrard baa shalay tolo qabtay kooxda kubadda cagta Aston Villa hadaba codeelna qaaday waxa lagu ogaaday in Stephen Gerrard ninka ugu dhow yahay ninka guuleysan kara Premier League sanadaha soo aadan maadaama macallimiinta kale ay ka sii hooseeyaan Eddie Howe oo kale Newcastle buu qabtay Graham Potter oo kale wuxuu isagu qaban mar haystaa markaasi Brighton ninkii ahaa Frank Lampard Norwich sidoo kale Southgate xulka England Scott Parker sidoo kale aad arkaysaa markaasi in Fulham uu la aaday Dennis Smith oo xilka laga qaaday Aston Villa Wayne Rooney derby Chris Wilder Sean Dyche ninkii Graham Jones ahaa sidoo kale Roy Hodgson iyo waliba ninkii kale Sami Allardyce lagu daray Steve Bruce marka qaar shaqeeyay qaar aan shaqeeyin intuu isugu jiraan laakiin ninka marka Stephen Gerrard la yiraahdo waa ninka ugu dhow ee qaadan karay waa leeyahay tartanka Premier League afkaartiisu ninka ugu dhow ninkaba la bomboolinaya bariyahanba markaasi ninkii De Bruyne waxa uu isagu ka yaabay afkaarta kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu yiri Pep Guardiola meel wax ka qabta ayuu garan waayay 10 daqiiqo buu isagu eegay tababarkii ka hor ciyaartii kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu yiri marka taktikiyan 10 daqiiqo saan loo ciyaaro waa wax badan waa kala fahmi waayay baa liriyo markaas uu yiri hal la gala garoonka waa la galay si fudud baa kooxda loo qaramsadayo marka waxa uu leeyahay kuwan inta taktikiyan la isugu mashquuliyimaba ahaynba maxaa loo fakaraa uu leeyahay kuwan waa horle loo dhunjanayaa iska carabkii iska saaran yihiin marka Manchester United buu soo ka hadlay qaabkii u liiteen kulankii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxa lagu la talinayaa weeriyahan kale inay soo qaataan sidaasi waxa qaba Jamie Carragher wuxuu leeyahay inaad soo heshaan weeriyahan kale wuxuu leeyahay Imran Rafinha Ismaeil Sarr ama xidi kale soo qaata buu leeyahay maxaa yeelay wuxuu yiri nadiga kubadda cagta Liverpool waxay u baahan tahay weeriyahan cadaadiska laga yareeyo ninkii maane Firmino iyo waliba Salah wuxuu leeyahay 64 million Haaland baa lagu heli karaa bixiya lacagiisa madaxa lacagaha u saaran burburiya mushaarkiisa keena buu leeyahay garoonkan asaas buu isagu la hadlayo way cadaadis ma saari karaysi kulan kasta saddexdan buu leeyahay
nadii kubadda cagta Barcelona Liga ee Andres Iniesta wuxuu ka hadlayaa Xabi Hernandez ninkan oo isagu wareysi siinaya idaacadda Mati di Catalonia waxa uu isagu jeegay Xabi awood inuu u leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona wadada saxda inuu ku socdo wuxuu yiri ninkan hadal jeedinta qancinta shakhsiyad xoogan inta uu isku darsaday uu leeyahay ninkan waxa uu si weyn ba loo bonbooninaya aan aragna markaasi ninkan malaha baryahan sida loo hadalayo waxaad leedahay beeb Guardiola ma meesha tagay ma sahlana laakiin awoodadaba markaa isagu wadiisa qodxaba hortiisa taalay haddii uu awoodo inuu ka gudbo markaas baan hadli doonaayo laakiin hadda uun weli mid kasta way bunbuninaysa horeer Spain oo leeyahay ninka waa cajiib waxa Real Madrid baa ka baqaysa wuxuu ku leedahay ninka looma dhawaan karayo laakiin waqtigu wayuu baa noo sheegi doono nadii kubadda cagta Real Madrid waxa la yiri joog war meel joog meel fariiso meel fariiso iyadaa qadii aan laga taagnaa ha meel fariiso iyadaa laga laayahay iyadaaba loo talin waayo meel joog laga laayahay sababtoo ah waxay doonayaan meel kasta oo xidig fiican ay ku arkaan iyagu inay qaataan ilaahay isay u socdeen waxa la yiri mugtay dulduulkaga haduu bato markii dambe waxa waaye meel kale aad ku dhacaysa wuxuu ku dhaceen PSG oo markaa yaa ahay taabana Mbappe bay ka doonteen hadda waxaa leeyahay sport wadanka Spain iyadu waxay qoraysaa markan waxaa la maraya waqtigii laga argudan lahaa nadii kubadda cagta ee Real Madrid warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka la yiraahdo Mendy oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka isagu qiimo jaban baa lagu heli karayaa ka waran ninka waxaa la leeyahay lacago ayaa madaxiisa dul saaran isla markaana lacagahaasi waxay yihiin ugu yaraan 70 ilaa 80 milyan lacaga sidaasi ah lacagahaasi waxaa lagu iibsan karaa ninkii Mendy ahaa dabcan nadii kubadda cagta ee Madrid 100 milyan bay kasoo bixiyeen Mendiga dambeedka bidixda ka ciyaarayo Olympic Lyon bay ka keeneen hadda heshiiskiisa June 2025 buu isagu dhacaya 17 milyan baa lagu burburin karayaa bay leedahay warbaahinta sport marka waxa leedahay nadii kubadda cagta PSG lacagahaas bay miiska saaraysaa isla markaana wiilka bay soo qaadanayaan marka idinka meel jooga la idinka waayay Real Madrid iska dulqaata marka hadii PSG jug aad kala kulantaan marka kulamada caawa la ciyaarayo aan soo koobi doonaayo caawa 11ka oo la rubuc waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka mid ah Serebrab koobka dunida wadamada Yurub ayaa qaar ka mid ciyaari doona Talyaaniga Switzerland oo kale fuudba isdari doonaan Lithuania iyo waliba Netherlands Ireland oo kale way isku dhici doonaan Austria Israel Denmark iyo waliba markaas Faroe Island dhamaan kulamadaas waxay ku waal waqti soo gali doona Moldova iyo waliba Scottish ayaa kaliya ah 8 fiidnimo mid soo gali doono England oo kale isla 11ka ayuu soo gali doona la rubuc marka leego waxaa la ciyaari doona Albania Polonia Andorra Hungary iyo marka San Marino dhawaan way jiri doonaan imma kulamada kale la ciyaari doono masarana Venezuela iyo waliba xitaa markaasi Ecuador Paraguay iyo Chile Brazil way ciyaartay oo daragtay kulamadii xalay tole la ciyaaray waayo kuwana markaasi laakiin kuwa caawa la ciyaari doono Masar iyo waliba Angolo kale way ciyaari doonaan sidoo kale Guinea iyo waliba kuwa kale way ciyaari doonaan Argentina kale xitaa caawa way ciyaari doonta Messi oo la ciyaarsiinaya bal leeyahay odagii Messi sidda markaa ma labada abeenimo saqda dhaxay caawa Uruguay iyo waliba Argentina ba jirta aanu aragno markaas gudaha barnaamijka maxaa subaxnaga intaadan kulmi doon barnaamijka madlamada salaam.